geedka barakaysan ee timirtu waa geed ka baxa dhulka kulaylaha, gaar ahaan dhulka aanay ka samaysmayn dalagyada kale ee la quuta. Dhulka ay timirtu ka baxdo waxaa kale oo loo yaqaanaa lamadegaan, waa dhul saxara oo cimil ahaan aad u kulul. Timirtu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan, waxaanay caawisaa qaybo badan oo ka mid ah jirka bini'aadamka. Timirtu waxa ay dhintaa heerka dhiig karka, waxaanay ka ilaalisaa xididada dhiigga qaada qalafsanaanta sababtoo ah waxaa ku jirta timirta maadada loo yaqaano bektiin. Waxa ay ka hortagtaa kansarka xiidmaha, waxaanay ka ilaalisaa qofka xanuunka babaasiirta, waxaana yareysaa dhagaxaanta ku dhasha kaadi haysta. Waxa ay ka joojisaa in ilku uu suuskalo sababtoo ah waxaa ku jirta maadada floride. Waxa ay daweysaa dhiig la'aanta sababtoo ah waxaa ku jira maadooyinka iron, kubar iyo vitamin B2. Geedka barakaysan ee timirta lama soo koobi karo faa'iidooyinka laga helo, waana geed cunto ahaan ka sakow loo isticmaalo daawo ahaan, isagoo ka hortagu ah cudurro badan oo dadka bini'aadamka asiiba. Diinteenu waxa ay dhiirigelisay isticmaalka midhaha timirta, isagoo nabigeeni suubanaan naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee laga soo wariyey inuu yidhi, ma gaajoodo cidda ay gurigooda ay taalo timir. Waxaanu xadiiskan ii caddaynayaa oo markhaati ka yahay ahmiyadda ay leedahay timirtu, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysneed ee rabadahan, dunida islaamkana si weyn looga isticmaalayo midhaha timirta. Oo qofka muslimka ahi shayga ugu horreeya uu ku aftiranaya ay tahay timirta, ayaa waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid ah ganacsatada ku ganacsada suuqa magaalada Hargeysa, halka ay uga timaado timirta iyo weliba sida ay bulshadu u isticmaasho bisha barakaysan ee rabadahan. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Salaanow, timirta ayaa waxaad ka mid tahay dadka timirta ka qanacsada. Timirta halkee idin ka timaada? Walaal, waxaa ka timaada dad bakhaarada inaan kibsa dibadda, laakiin Sacuudiga ka timaada inta badan. Imika inta si kilo miya? Awa kilo weyn. Inta kilo waxa siya laatanku. Ka warasi bulshada idin ka ibsa? Si fiican walaal lagu ibsataa. Aad bad maasin. Sucaad Maxamed Qowdhan, Televishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.